garoomada diyaaradu waxay laf dhabar u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka, waana wajahada koowaad ee barbilaga u ah horumar uu dalku gaadho. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama. Waxaan warbixinteenan ku eegi doonaa xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama ee Aden Isaaq International Airport. Sida la wada ogsoon yahay, garoonka ayaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyay xirnaa, isla markaana wax duulimaad aan samaynin. Xukuumadii kala duwanaa ee talada xisbiga kulmiye iskaga kala dambeeyay ayaa marar kala duwan dhagax dhigay iyo ballanqaadyo garoonka dib loogu dhisay ayaa u sheegay shacabka gobolka Awdal, balse ballanqaadyadaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Iyadoo ay sidaasi tahay, waxaa marar kala duwan garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama booqasho ku tagay maayarka magaalada Borama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu maayir Saleebaan Xasan Xadu marar kala duwan cod dheer uu ku sheegay in garoonka diyaaradaha dib u dhis lagu samayn doono, isla markaana diyaaradu ay si toos ah uga soo degi doonaan meer airport-kii waanu bilownay maanta. Haddii aad odhan jirteen dowladda hoose cashuurun bay gurtaa wuxun bay cuntaa, lacagtii baanu gelinaya hadda taas markhaati ka ahaada. Waxaan ugu talagalnay garoon caadiya oo laga soo dego international inaan ka dhigno. Qurbijooga reer Borama in badan baad ku caban jirteen airport-kiiba caynkan iyo airport-kiiba sidan. Maanta waan bilownay, waana gebagebo. Falaydkiina wuu imanayaa. Hadda inuu maalmahanba yimaadaabay ahayd technically markii dib loo eegay farsamadii xagga wasaaradda, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dhigno roogii in la dhigo. Laakiin taa uu lahaa waxa toddoba cishaa lagu soo dogay kadib waxba kama jirin baanbaaxid. Waa qorshe lagu boobay garoonka airport-ka. Tan oo keliya ma ahayn, sidoo kale 17-kii bishii Julaay ee sanadan waxaa madaxweyne xigeenka Soomaaliland iyo mas-uuliyiin horkacayo ay booqasho ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama, waxaana indhaha ay ka soo qaadeen xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha. Madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seelici ayaa waxa warbaahinta iyo bulshadaba maalintaas uu sheegay in shaqadii garoonka diyaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu bilaabi doono oo beri shaqadaasi bilaabanto. Anagoo gobolka joogna, madaxdii danahay qaran ka socotay, anagoo joogna in beri halkaa la bilaabo weeyaan. Berito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabayaa, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadeynayaa. Qudbadaha mas-uuliyiintaas ayaa waxaa loo arkayay rajo iyo niyayaro cusub, balse waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Gurnimadii maanta ayaa waxaa socdaal shaqo aan ku tagay garoonka diyaaradaha aan shaqaynin. Marka laga yimaado muuqaalkiisa guud, waxay indhaha ay ku qabanayeen jihooyinka kala duwan ee xayndaabka garoonka oo meel walba sees lagu riday. Waxaan bartamaha garoonka diyaaradaha aan kula kulmay maareeyaha garoonka diyaaradaha aan shaqaynin ee Aden Isaaq International Airport, mudane Mustafa Ibraahin Axmed Maroodi, iyo shaqaalaha garoonka oo gacmooga ku burburinaya seesas cusub oo laga dhex qotamiyey xayndaabka garoonka. Maamulka iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama ayaa waxay si wada jir ay u eedeeyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Borama, iyagoona ku eedeeyay inay gacan weyn ka geysato isla markaana sharciyo been abuura iyo fasaxiya u samayso dadka sida sharci darrada ku seesanaya xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama. Taaganahay hadda runweygii weeyaan dhulkii kale oo dhan markii lasoo dhaafay waxaa la marayaa runweygii in la bixiyo oo la dhisto. Dee in badan baanu qaylinay, in badan baan hadallay dowladda. Waxaan u sheeganaa halkaa iminkaanu joognaa sibirkaa qoyan iyo seeskaa adarkaysiin waxaa dumiyey waa shaqaalihii. Waxaa la marayaa halkii diyaaradda soo fadhiisanaysay iyo garoonka dhexdiisii in la dhisto. Runweygii laftiisii weeye mustaqbal baa laga sugayay maadaarka. Qurba joog iyo dibad joogba waxaa la eeganayay maadaarka yar weeyaan ee Borama. Maadaarkiina haddii dowladdii hoose bixiso oo dhulkii la sharciyeeyo oo meel walba la yidhahdo waa la dhisayaa, dee maxaa ka soconaya? Dadku waxaa laga yaaba in dowladdii hoosena way usoo fasaxaysa. Waxay leedahay muxuu ahaa fasax baa loo soo jiray, warqad fasax. Maadaama qodankii fasax loo soo jiro, haddaan dadkii muxuu ahaa oo sharcina wataan, maxaa dadkii laga joojinaya? Waxa weeye waa in horta qoladan golaha deegaanku muxuu ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo waxaana dib isugu noqdaan garoonkan. Haddii in uu danaynayo gudoomiyaha golaha deegaanku inuu danaynayo, waa inuu garoonka wax ka qabto. Magaaladan haddaa laga guurayo
reer awdal waxaan leeyahay dad magaaladan laga guurayo oo indhaha loo soo xirayo de waxba ina la isku dhodhoomina runta la isku sheegade meel kale oo la tagaa ma jirto halka jiingad baa laga dhistay halkii diyaaradu ka soo fariisaneysay hadarkaysiin waxa ay imi ka inta qaliyaya waad dadkii ka shaqeynaya ee maamulka imi ka halka shaqaalaha dumiyeen in dumineyno rawaygooda arkaysaa waxa jirtaa 5 mitir bu jirtaa 5 mitir waxa raba xildhibaano go'a deegaanka lam istaslim ma yeelinano كمان يرين من يرين مير كمش المحكمة أنا كمسؤول كمامرة كلية لوسو دلوقتي شو هي كي أقارش أنا بروح يقول حدث أوله ماير خاين محوها لوحدي هذا ماير ما حد ينكره ماير لو أن لو كي سي أهين إير بدخل هذا وصل فوق ده يبدو هذا كم يرين وعمران حسين آدم ورركم مقبايا تلفيشن كعالمي جيستار تي في بورما